hay'ad dhinaca dunida saan ku sameysa sida musuqmaasuqa uga jira iyo weliba daahfurnaanta ay leeyihiin dalalka qaar oo lagu magacaabo Transparency International ayaa waxay soo saartay warbixintii sanadkii 2019 iyo sahanka ay ku sameysay qaar ka mid ah dalalka adduunka. Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka galaysa dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka marka la eego warbixinta ay soo saartay hay'addaasi. iyadoo horey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ballan qaaday in dalka Soomaaliya lagala dagaalamayo musuqmaasuqa isla markaana dowladda inta uu majaraha hoggaamineed u hayo wax badan la samayn doono. Haddaba hay'addan ayaa waxay sheegtay in musuqmaasuqa Soomaaliya uu yahay mid kor u sii socdo markii la barbar dhigo sanadkii ka horreeyana Soomaaliya hadda uu musuqmaasuqa ku sii badan yahay. 22 Sebtembar 2019 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu saxiixay xeerkii la dagaalanka musuqmaasuqa. Ujeeddadiisa waxay ahayd inuu seeteeyo madaxda xafiisyada dowladda jooga iyo dadka sameeya ku takrifalka hantida dowladda iyo sidoo kale bixinta laaluushka intaba. hase yeeshee xeerkaasi iminka ma noqon sidii la rabay mid u dhaqangala, inkastoo dowladda madaxweyne Farmaajo ay sheegtay in si weyn loola dagaalamayo musuqmaasuqa. Hay'adda Transparency International oo soo saartay warbixintii sanadkii tagay 2019 dalalka ugu horreeya musuqmaasuqa caalamka iyo sida dalalka qaar ay ula dagaalameen. Hay'addu waxay sheegtay in warbixintan ay soo saartay ay sahan ku samaysay 180 dal oo ku yaalla dunida. Soomaaliya waa dalka 180aad ee caalamka, kaasi oo muujinaya in mar kale ay hoggaanka u hayso dalalka ugu horreysa ama ugu horreeyaba dhinaca musuqmaasuqa. Dalka ugu liita ama ugu hooseeya liiska waxa uu muujinayaa inuu yahay dalka caalamka meesha ugu halisan musuqmaasuqiisa uu marayo. Soomaaliya waxay heshay oo keliya 9% ee cabirka CPA-du uu ahaa, taasi oo mar kale caddaynaysa xaddiga musuqmaasuqa Soomaaliya meesha uu marayo. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in la dagaalanka musuqmaasuqa ee Soomaaliya dadaal weyn lagu hayo, waxna ay sababtaba la yidhi in Baanka Adduunka iyo hay'adda IMF-du ay u soo dhowaadaanba la shaqaynta wasaaraddaasi iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. waxaa jira mas-uuliyiin horey loo sheegay inay ku takrifal sameeyeen dhaqaalaha dowladda iyo kuraasta maxkamadna lasoo istaajiyey qaarkood, laakiin hay'adda warbixinta ay soo saartay waxay muujinaysaa in arrinta iyo dadaalka dowladdu ay samaynayso mid ka sii quto dheer ee ku takrifal musuqmaasuqihii ee uu ka jira Soomaaliya. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay bishii Sebtembar markii uu saxiixayo sanadkii tagay xeerka musuqmaasuqa Soomaaliya inuu yahay mid wanaagsan, isla markaana muujinaya mid wax badan seeteyn doona oo ay Soomaaliya heer wanaagsan ka gaari doonto la dagaalanka musuqmaasuqa. sida uu noo sheegay Sheikh Baruud, diinteenu waana faraysaa in aan ka fogaano wax alla wixii qalloocan, wax alla wixii diinteenu diidan iyo diidan tahay. musuqmaasuqa maaha keliya lacag la xado, musuqmaasuqa waa qofka positionka uu joogo si xun ugu takrifala oo personal level ah, isagoon Ilaahay ka baqaynin, isagoo mas-uuliyadda loo dhiibay aan tixgelinayn. waa xaqiiqa inaan annaga aan kaga jirno meel hoose, weliba waa la duduubay oo 10 ugu hooseysaa la yidhi, laakiin in la caddeeyaa fiican si aan meeshaan joognaan u ogaanno nambarka ugu hooseeyaanna. 194 dal ayaa adduunka jira, waxaan nahay sanadkii tagay waxa ay Soomaaliya ahayd sidoo kale dalalka ugu liita musuqmaasuqa, laakiin dhibcaha ay haysatay waxa uu ahaa 110, laakiin sanadkan ayay mar kale hoos u sii dhacday dhibac kale oo waxa ay gaadhay 900, taasi oo muujinaysa baa la yidhi xaddiga musuqmaasuqa ka jira gudaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. hay'adda Transparency International waxa ay ku talinaysaa baa lagu sheegay warbixinta, mar haddii doorasho la aadayo sanadka 2020 waa in Soomaaliya ay hirgelisaa barnaamij xooggan oo isla xisaabtan dhaba ku salaysan, kaasoo ay dhammaan ku samaynayso hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya ama u shaqeeyaba dowladda Soomaaliya. dhinaca kale, 230 dal ayay 100% keeneen dalalka saxaraha ka hooseeya. marka la eego dalalka ugu hooseeya waxaa kale oo ka mid ah dalalka sida goonida 4 ay ugu fiiqda hay'adda Transparency International.
wadamada tukutagrifalka musuqmaasuqa uu ka jira caalamka dalka koonfurta suudaan oo colaada ay ka jireen balse hadda geediga nabadaynta uu sameeyey isku soo dhowaasho xooggan iyo jamhuuriyadda colaadaha xooggani ay ka taagan yihiin ee carabta yemen soomaaliya oo dadaal xooggan ugu jirta siday uga soo kaban lahayd colaado muddo dheer ku jiray hadda waxay muujinaysaa mar kale inkastoo nidaam dowladnimo uu muuqanayo haddana mararka qaar waxay ku soo baxaysaa liisaska dalal aan wanaagsanayn marka loo eego oo shacabkooda aan farxad gelin marka la sameeyo sahanka hay-adaha madaxa bannaan ay ka sameeyaan dunida inkastoo madaxweyne farmaajo uu sanad keliya uga harsan yahay xukunkiisa haddana waxaa la eegayaa sida uu uga dhabeeyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xeerkii uu saxiixay bishii sebtembar ee lasoo dhaafay waxaa horay markii uu ololaha doorashada uu ku jiray waxyaabaha uu ballan qaaday ahayd madaxweynaha inuu si weyn ula dagaalamayo musuqmaasuqii xerka goostay ee ka jiray markaasi soomaaliya hase yeeshee tallaabada iyo sahanka soo baxaya waxay muujinaysaa weli soomaaliya inaanay ka jirin wax isbeddela oo ballaaran.